aan kollay mas-uuliyiintayda halka fadhida oo ah mas-uuliyiintii xisbiga wadani, anigiiyo saaxiibkay cismaan waxaanu nahay xubnaha xisbiga wadani uga wakiilka ah komishanka doorashooyinka qaranka ee heer qaran. Waxaanu idinku yeedhnay inaanu idinla socodsiino xidhiidho kolley na dhex maray komishanka iyo halka imanka wax marayaan iyo tallaabada dee nala gudboona marka aanu dee nala haboon inaanu qaadno. Xubnaha iyagan komishanka uga wakiilka ah xisbiga ee inta badan loo yaqaan task forceka oo ka mid a labalaba xubnood oo saddex xisbiba ay ku leeyihiin komishanka doorashooyinka qaranka, waxaanu idinku yeednay inaanu idin cadayno shalayto iyo doraadba guddoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxi madaxweynuhu wuxuu yimid komishanka doorashooyinka qaranka xaalado badan oo cabasho leh saamayn tabanna ku yeelanaya doorashooyinka ayuu musharaxu kala hadlamay komishanka doorashooyinka qaranka. Shalayna waxay codsadeen in qoraal lagu soo gudbiyo cabashooyinka iyo waxyaalaha uu xisbigu ku codsanayo dee in la yeelaba wuxuu ku gudbiyey qoraal rasmi ah ayuu ugu gudbiyey komishanka. Waxaa ugu sii weynaad gobolka Maroodjeecsiba degmada Gebile tirinta codadka iyo xaaladeeda guud oo ma garanaysa runtii aada ugu hadlay musharaxu qoraalkana aanu ku sheegnay iyada iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolkaba. Arrintaasoo ilaa imaka komishankii doorashooyinka qaranku tallaabo uu ka qaaday aanu ku soo celinin dee musharaxii, hawshiina ay sidii u socotay annagoo ah komishankii dee xubnihii ee u matalaya xisbiga laftayda dee wax war ah oo nalaga siiyey oo la yidhi ku wargeliya xisbigii sidaa ma jirtay ilaa saacadda aynu joogno. Sidaa darteed waxaa nala habboonaatay oo nala gudboon inaanu dee ku celinno mas-uuliyiintii xisbiga siiba musharaxii xisbiga ahna guddoomiyihii xisbiga inaanu ku celinno arrintaasi dee halkay maraysa iyo laaimaka inaanaa wax wara dee aanaan ka hayn. Arrimahan doorashooyinku waa xisaasi, haddii arrin laga soo cawdo oo dhaqso wax looga qaban waayo dee wax badan buu saameyn badan buu keenaya cabashadaas keenaysa haddii dee wax laga qaban waayo. Ama ha aqbalo ama yuu aqbalin, go-aanka uu komishanku arrinkan ka qaata waxay dee inuu ku soo celiyo musharaxii iyo guddoomihii oo uu ku qanciyo maanaa filayn dee in hawshuna iska socoto un laysna ma garanaysaa dee runtii sidaa laysu ma garanaysaa dee ignoor gareeyo oo laysu dhega mariyo oo dee aanay arrin soo noqon maanaa filayn. Sidaa darteed waxaanu caddaynaynaa inaanu dee talada ku celin doono musharaxii madaxweynaha ahna guddoomiyihii xisbiga, taladuna dee ay markaa iyaga dee u taallo go-aankay ka qaadan doonaan. Musharaxu arrimaha aan ka hadlayo ee ma garanaysa cabashada ah aada buu u faahfaahiyey oo komishanka doorashooyinka qaranka ugu sharxo ugu balbalaariyey waxyaalaha uu ka cabanayay iyo waxyaalaha ay keeni karta intaba aada buu runtii ayuu u balbalaariyey. Laakiin dee ilaa hadda wax aanu isleenahay waa laga qabtay nooma muuqdo. Sidaa darteed dee go-aankaasaanu annaguna haddii alla ku celinaynaa. Intaasaanu doonaya inaan idin caddeeyo. Cismaan nabal wuxuu ku daray isaga. Bismillahi raxmaan raxiim. Aanu ku kulanno hoolkan waxa weeye doorashada 13-ka bisha ka qabsoontay November 2017-ka waddanka Soomaaliland oo sidii dee caadada ahayd inay waddanka ka qabsato doorasho xor iyo xalaal ah waxaanu aragnaa oo soo baxday komishankuna ay iska dhagamariyeen
cabashooyin badan oo xisbiga wadani usoo gudbiyey waanay soo kordhayaan mar walba inay doorashadu ka baxday haydaamkii xor iyo xalaalnimada ahayd inay ka baxday inay ku shubasho baahsani ka dhacday gobollo badan oo waddan ka mid a inay ka dhacday sidaa darteed markii aanu codsannay commishinka doorashooyinka aanu ka codsannay in wax laga qabto arrimahaasi oo dib loo eego cabashooyinka oo dib loo jeegareeyo waxyaabaha aanu raadadka aanu hayno waxay kaga jawaabeen aamusnaan sidaa darteed waxaanu hadda laga bilaabo ku wargelinaynaa dhammaan task forceka inay hakiyaan intaa xisbigu uu talo kasoo saaray annagu waxaan wakiil ka nahay xisbiga shaqaan wakiil uga nahay haddii ay shaqadii ay u socon weydo si saxa ay u socon weydo go-aanka kama dambaystaa waxaa leh xisbiga sidaa go-aan ka gaadhaya musharaxaya madaxda xisbiga yaa ka gaadhaya go-aan laakiin annagu inaanaa shaqada sii wadi karayn unbay tahay inaanu ilantanyaa ku celinayno iyaguna ay go-aanka kama dambaystaa ay ka gaadhayaan sidaa darteed laga bilaabo hadda dhammaan task forceka gobollada iyo degmooyinka waxaanu hakinaynaa saacaddan laga bilaabo ilaa iyo go-aanka xisbigu uu ka soo saarayo inaanu shaqadii joojino waxyaaba badan baa dhacay oo mashkuladaa sidaa darteed ma sii wadi karno hadda go-aankana xisbigaan ku celinaynaa dhibaatooyinka jira waxaa commishinka dee waan u gudbinay qoraalaan u gudbinay dacwadooyaan u gudbinay waxaan u gudbinay inay wax ka qabtaan waxaan u gudbinay inay nala eegaan laakiin ilaa iyo imaka wax nalala eegayna ma jirto waxay ka qabteen oo inoo sheegayna ma jirto sidaa uu sheegay xuseen uu sheegay sidaa darteed hadda saasaanu go-aan ku gaadhnay xisbigaana go-aan kama dambaystaa musharaxa iyo xisbiga ayaa qaadan doona waxyaabaha aanu haynana wax fara badan oo baanu haynaa oo ah inay xuduuddii xaydaamkii sharciga ka baxday waxaa ka mid ah in codadka ku jira dhammaantood ay voger yihiin sanaaduuqda xisbiga kulmiye loogu codeeyey kani waa bugaag waa buug ay soo daabaceen xisbiga kulmiye uu soo daabacay waa buug waana waxa ku jira sanaaduuqda hadda yaalla hargeysa yaalla berbera yaalla boorama iyo meelo badan oo kaleba yaalla sidaa darteed waa buuggii codaynta lagu codaynaya xaashadii lagu codaynaya wey kuwaasoo miidhan baa ku jira dhammaan waraaqaha dhiiwanka ah natiijada goobta lagu soo qorayey dhammaantoodu way iswada khilaafsan yihiin waxyaabaanu leenahay ha la eego waxyaabaanu leenahay ha la jeegaray waxyaabaanu leenahay ha la tiriyo oo dibbaa loo eegana taasaa ka mid a marka saa darteed maadaamaan annagu howlwadeenadii nahay commishinka uga wakiilka ah xisbiga waxaas markaanu aragnay ee aanu dhacdooyin badan oo kalena aanu hayno oo insha allahu aan soo bandhigi doono marka ay xilligeeda ku habboonaato ayaanu hakinay waxaananu go-aan kama dambaystaana xisbiguna wuu haystaa bugaagtan wuu hayaa iyo dhacdooyin badan kun iyo dhowr boqol oo dhacdaanu diiwaan gelinay oo ay commishinku dhagaha ka furaysteen sidaa darteed doorasho xor iyo xalaal ah uma aragno inay somalilan ka dhacday go-aan kama dambaystaana xisbigan ku celin doona aad iyo aad baa umahadsantahay gobolkan marooda jeex qaybiisa kala duwan baan u gudbinay in qoraalka iyago ay ku salaysnayd waxaa kaloon u gudbinay maadaama mushkulada dhacday 40% in la jeegareeyo sanaaduuqda gobollada in la dib loo tiriyo oo si randoma loo eego markaasi mushkuladan ay aanu aragnaa markiiba sanduuqa goobta koowaad iyo goobta labaadba way ka soo baxaysaa markay caddaato marka la arko inay mushkuladu jirtana waxay keensanaysaa in dib loo tiriyo dhammaan codadkii dib loo tiriyo si ay usoo baxdo codkii xalaasha ah usoo baxdo waayo xeerku wuxuu dhigayaa haddii waraaqo ka duwan waraaqihii loogu talagalay codeeyuhu ay ka soo baxaan waxa weeyaan waxaa laga saarayaa waraaqaha baatilka baa laga saarayaa kadibna natiijada waxay noqon doontaa waxay noqon doontaa waraaqihii saxda ahaa ee loogu talagalay codbixinta ayay noqon doontaa laakiin kambanigii horena waan uga hadalnay commishinka waanu gaadhsiinay marka horeba inaan concern ka qabno kambaniga waraaqaha soo daabacay abuqureyb inaan concern ka qabno commishinku way ogaayeen
haddana kembarigii waraaqaha soo daabacan baa kuwana soo daabacay oo laga soo daabacay. Kembarigaasina waxa weeyaan waa kambani imaaraadka laga leeyahay, imaaraadka iyo xisbiga kulmiyan xidhiirka ka dhexeeya waa og tihiin in Somaliland ba uu iibsaday, kadibna uu haddana ku dacmiyey inuu arrin qorshahan ay tahay, qorshihii uun ay markii hore wada galeen ay isla gaadheen inuu tahay. Magacaygu waa Petr Kosar, Area TV ayaan ka socdaa. Arintaa shirkiina jiraayay miyaan loo arki karin markii la filayo dhawaanay komishanku ay ku dhawaaqaan natiijada ugu dambeysay, inaad u aragtaan in si laydin ka horeeyo oo aad ku qalqalinaysaan arrinta natiijada ku soo saaray? Waxa kaliya aan doonayna waxa weeye inay doorashadii dhacday natiijo saxay ay soo baxdo, komishanka doorashooyinka qarankuna uu ku dhawaaqo natiijo sax. Waxa aanu diidanayna waxa weeye in lagu dhawaaqo natiijo sax intaan natiijaba la gaarin. Mushkuladda taalla ayaanu leenahay waxaa laga qabto si ay usoo baxdo natiijo sax, ay usoo baxdo anagu natiijada natiijo saxa waatanu doonayno. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa wixii khalkhale ee ku yimid doorashada in laga saaro si natiijo sax ay usoo baxdo. Laba hadalo kale duwanba tilmaamtaytoorku waxa tilmaamaysagu in komishanku bixiyeen si khaldan uga baxday adiguna inay imaaraadku bixiyeen arrintaaba dadku ugu yaraas buuggan aad arkaysaan waxa weeyaan waa buug dhammaantii xaashidiisu serial numberkiisu ay isku mid yihiin. Marka waxa weeyaan komishanka doorashooyinka qaranku buugaagta iyaga gacanta ku hayay, muunada iyo waxa buuggu ka kooban yahay iyo featureska buuggu leeyahay komishanka doorashooyinka qaranka gacanta ku hayay buugga lagu codaynayo. Marka buuggana waa buug lasoo diyaariyey oo lala soo diyaariyey buugaagtii komishanku ay soo daabaceen. Marka kulmiye yaa gaadhsiiyey buuggan, inuu kulmiye soo daabacay yaa gaadhsiiyey. Marka waxay noqonaysaa in shuraako xoogi ay ka dhacday bay dhacday. Soomaaliland inay yaqaanaan magacayga waxaa la yidhaahdaa Dr. Maxamed Yaasiin Xasan. Waxaan ahaan jiray wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo dekedaha Soomaaliland, iminkana ah la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani musharaxa madaxweynahana. Wixii la odhan lahaa waxay yidhi asxaabtayda halkan fadhida Xuseen iyo Cismaan, wax kaloo dheeraadan ku daraya ma jiro. Waddankan waxay ahayd inaynu qabsanno doorasho xor oo xalaal ah inaynu qabsanno, laakiin waxa noo muuqatay dowladdu maadaama ay waqtiyo badan dib u dhigtay doorashooyinka, waxaa noo muuqday in loo soo diyaargaroobayey in doorashada soo socota si yaro macnii fudud looga badiyo xisbiyada mucaaridka ah. Waxaa noo muuqatay in lasoo daabacday waraaqihii lagu codayn lahaa. Buuggana aad arkaysaan maaha buug forgery, waa buug asala, waa buugaagii lagu codaynayey. Buug walba page wal oo ku yaala waxaa ku taala shaabadii, ma sheegayo deegaanka uu ka yimi laakiin waa la heli doonaa. Page kasta waxaa ku yaala shaabad, shaabadda waxaa lagu dhufan karaa buuggan. Marka qofka codbixiyey uu galo safka la eego kaadhkiisa, qofka ugu dambeeya ee guddoomiyaha goobta ayaa waxa u dhiibayaa warqadda hortiisana wuu ku shaabadaynaya. Dabadeedna markaasuu qofku la gelayaa saddexdaa goobood ee bannaan, xisbiga Ucud, Kulmiye iyo Wadani, saddexdaa meelood buu meel calaamadinaya meeshii uu doonayay. Waad aragtaan buuggii waxaa lagu shubtay goob kasta oo Soomaaliland ka mid ah. Waad ogtihiin early mar allaala markii la bilaabay doorashooyinka, gobol kasta oo Soomaaliland ka mid ah xisbiga Wadani baa hogaaminayay. Markii dambe ayay la soo baxeen baxaladan iyo sanaaduuqdii, ciidankii baa la adeegsaday, komishankii baa la adeegsaday, cid walba waa la adeegsaday. Waa ka doorashadii Soomaaliland waana bahal dowladdu ay soo komishanku soo daabacay.
sida uu gacanta dadweynaha ku galo bahalka dawladda commission ku soo daabacay de waa wax la isweydiin karo.